عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتها بوندا وضيال ملك استوتشوكتان واحد قصو لواتان وروحي تلقى يدي بدو بنقصو قاري بسم الله الرحمن الرحيم قد بدو بركو قد الكرونا وحكم ده جمهورية جبوتي وحاسيتي ربضان وغصو قول قول يبتو دبات كان قحوتي ده يمن ايه قصو براكا عيدا قال لذا قصو عدو دالقاسي حلقة قرن ايه جبوتي يا حلقة قرن ايه توقع يا اسكو دارنا يا عيارتا بريتو يكاد عيسا قرنكا قولد waas waxa hayeen qodobadii warka ugu door korona tan iyo markii ay dagaaladu ka curteen dalka Yemen waxa jamhuuriyadda Jabuuti ku soo qulqulay qaxooti tiro badan inkastoo ay dagaaladu ayna sii banayn balse waxa bariyahan dambe si kordhaya dadka ka soo cararaya dalkaasi aanu dariska nahay shalay oo qura waxa marsada Jabuuti ku soo xidhay 4 markab oo siday ku dhawaad 300 iyo 100 qof dadkaasi ayaa isku jiray haween iyo caruur waxana ay ku sugnayeen muddo 2 maalmood ah badda u dhaxeysa Jabuuti iyo Yemen hase yeeshee waxa soo dhaweynta qaxootigaasi u qaabilsan dhammaan waxyaha kala duwan hadii ay ahaato ciidamada booliska shaqaalaha caafimaadka gaar ahaan kuwa wata baabuurta gurmadka ee ambulanska oo iyagu isla markaaba gargaara qaxootiga waqti walba waxa xusid mudan in shalay ay ku soo xidheen 4 duuyo waana tiradii ugu badnayd ee soo gaaray dalkeena wararka kala dalkana waxa kamid ah ciidamada Jabuuti ee ku sugan dalka Soomaaliya waxa ay had iyo habeen ku hawlan yihiin adkeynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya waxa maragmadoon ah guulaha farabada ee soo hoyeen ciidamada Hiil Walaal 1 iyo 2 jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay beesha caalamka ku amaantay dadaalka xoogan ee ugu jirto adkeynta nabadda degmada wariye maxamed daahir ayaynu falanay sida ciidamada kale ee Amison ciidamada Jabuuti ay madaxa ka tahay waxa laga sugayaa in ay tirtiraan caqabadaha hortaagan dhismaha dawladnimo ee waddanka Soomaaliya caqabadahaasi oo ay u horeeyaan kooxaha argagixisada shabaab ee gumaadaya ummadda Soomaaliyeed toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaan booqasho ku tagnay magaalada Beledweyne oo aan soo eegnay xaaladdu sida ay tahay magaaladaasi hase yeeshee inta aanan u gudbin xaaladda magaalada Beledweyne sida iminka ay tahay waxaa haboon in aan isxasuusino taariikhda ciidamada jamhuuriyadda Jabuuti ee Hiil 1 oo uu madax ka yahay Colonel Cusmaan Dubeed ayaa si aan ognahay halkaasi tegay wixii ay kala kulmeen aan ognahay iyo sidii libinta ay uga soo hooyeen gurmadkii iyo gargaarkii ay u fidiyeen ummadda markii webigu uu ku soo fatahay iyo daacuun calooleedkiiba iyada oo taasi ay u dheerayd weeraradii iyo qaraxyadii ay la beegsanayeen shabaabku qadar yar dabeed waxa ciidamada jamhuuriyadda Jabuuti ay u dhaafeen magaalada Boole Burde oo ay ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan magaaladaasi Boole Burde oo taliyaha sare ee ciidanka jamhuuriyadda Jabuuti jenaraal Sekeriya Sheekh Ibraahin uu booqasho ku tegay bishii Febraayo ee sanadkan 2015 iyada oo bishaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle isaguna uu booqasho ku tegay magaalada Beledweyne madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa halkaasi aan ogsoonahay in uu soo hambalyeeyo ciidanka jamhuuriyadda Jabuuti isla markaasina uu dhiirigeliyo oo uu hawlgeliyo ciidanka Hiilaba oo ummadda Soomaaliya ay u bixisay ciirtire haddaba haddii aan ku soo noqonno magaalada Beledweyne iyo sida xaaladeedu iminka ay tahay waxa aan ka wareysanay xaaladda magaalada Beledweyne Colonel Abdul Cabdi Dambiil taliyaha sare ee ciidanka Amison ee qaybtaasi afraad qoladii u horeysay Hiil iman gobolkani Hiiraan dhibaato badan way ka jirtay dil joogta ah jiray maalin kasto maanta se iyagaba inaad soo wareysateen baan u malayn dhulku waa nabad magaaladu way nooshahay baayac muftirkiina uu socdaa dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee ka hirgalay magaalada Beledweyne waxa ay ku suurogaleen dadaalka xooggan ee ciidamada Jabuuti iyada oo dadaalkaasi ay ku jiraan ciidamada Hiil Walaal muddo 3 sannadood ah 6 bilood ee u dambeeyeen ay ku biireen ciidamada ciiltire waxaana weli ciidamadaasi ciiltire u socda tabaabushaha hawshii loo igmaday waxaana iminka ay ku jiraan
xoojinta ciidamada hiil walaal sidaana waxa noo sheegay كورنيل محمد علمي أهبانه ومدح كا إذا مدى سعيد سيدة وحان أو جلي وحان قبني الشقو إنا نبت جلي دا بلدوين يهرير هيغا أن ولالا هيو هيل ولال إسقاشان بوريسانو شقا دي ودو ودنو إلا إنتان نبت دا وادركتين كجرتا مقالة دا بلدوين كوميرس كيو صعدا حوليو لكالا قدان أيو دول نبدا هدينا نبدي جرين هو رؤساء يدقال مجرو تانا شقادي وانكو قولي سني وانا ودنا كسوكو لدقال انك الشباب عيدان كجبوتي وحاي كقبطان بلد ويني يقول هامبا قولا هاي قعنتكو هايان دماء وحي دولة دي اي قبن الهايد كدب مركي عن حالة دا مقالة دا بلد وينكا ورئيسة نيسراكيش عيدا مضا انا قطب يضا ايا قلي مقالة دا بلد ويني وحالة دو صدا ايت هاي سو ايقني مقالة دا بلد ويني ديبو بيعي دا قالة دا ايا دولد لاعان تلمدة دا دير كتاقن ايا ايت لوغ عركا ايا دا او حدر اي جران قريع عصب او واوين او ديسويا قريع عصبي كوال دمييه ايه كوال دسمه هودو اي سعودان بويله ايهين مالك اللغة بلابو قيمتي مقالادا انكسو قلي حافظ دا نور حواد لايرا اسمون تا ايه دراويش تا بوان تقني ايه دا او ميلف رابضا موكران تقني سوق دراويش تا ايه اندح مرنى انغا او صور كيهين او نو سعودو حسا ياش اي نجرين وح ايدانا او نو سعودا waxaan dhaxmarnay suuqaasi iyada oo cid dibaato noo geysatay haba yaraatee ay nin jireen iyadoo dadka qaarkood ay amalkooda ama meheradooda iska wateen qaarkoodna ay noo riyaaqeen markii ay ogaadeen in aan ka socono golaha raadiyoga iyo telefishinka Djibouti iyada ay la xiriirto isku diyaarinta galitaankaasi dugsiyada cusub ee 2015 2016 wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa ciidamada dalka ayaa ku talaabsatay hawlo nadaafadeed oo laga bilaabay dhammaan dugsiyada waxbarasho waxana talaabadan hormoodka wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha shaqo waa kan Mustafa Xasan oo ka waramay faladorkas hawlaha nadaafada dugsiyada waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada hawlahan waxa ay ku soo beegmeen iyada oo maalmo yar ay naga xigeen bilowga sanad dugsiyeedka 2018-2019 ciidamada gendarmeriga ayaa iyagu tan iyo maalintii shalay ka wada hawl nadaafadeed dugsiyada waxbarasho ee ku yaala xaafadweynta Balbala sida dugsiga sare ee xaafadda Bekaduus iyo dugsiga dhexe ee Bekatrez Bekatorz iyo Bekavan iyo waliba dugsiga hoose ee Balbala 10 Balbala 10 bis iyo Balbala 11 ciidamada ilaalada xeebaha waxay iyagu ka wadaan hawlaha nadaafadeed dugsiga Dugley iyo Barwaaqadii iyo dugsiga dhexe ee Barwaaqadii iyo Dugley sida aan wada ognahay waxa hawlaha nadaafada dugsiyada dalka oo dhan ay ka bilaabmeen maalintii Isniintii ee aan soo dhaafnay saraakiisha sare ee ciidamada ee iyagu u xil saaran hawlaha nadaafada ayaa sheegay in ciidamadu ay u gudanayaan si wadaninimo iyo daacad ah hawshaasi ayna tahay bay yiraahdeen waajib saaran qof walba oo wadani ah mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarashada ayaa u mahadceliyey wasiirka waxbarashada iyo tababarka xirfadaha Dr. Jamaa Cilmi Cukiye oo lahaa talada iskaashiga dhexmaray wasaaradda waxbarashada iyo ciidamada dalka oo sugaya nadaafada dugsiyada ardaydu ay wax ku bartaan waxa kale oo ay u mahadnaqeen dhammaan ciidamada ka qayb qaatay hawlaha nadaafadeed shaqada si fiican loo arkay biskoo caruurtiiniba inay galaan iskoolo si fiican loo habeeyay si fiican nadaafadoodu tahay hygiene wanaagsan iyo property anaga waxaan noo xil saaray lix iskoolba noo xil saaray taasina aan gacanta ku hayn doono ila iyo matqanay inta la nagu garsiyo waxaan ku joognaa laba ekip ayaan halkan ku meelanaa iskoolo kalena way jiraan oo imika la meerayo oo ay wali gaardkoodka ay meerayaan een meerintaadka iskooladuna ma aha sanadkii hore waa sanadkii labaad ee arrinka ka qayb galnay een wixii kale soo baxana dalkiya dadka iyo diintaba waan u shaqeynaynaa waan garab joognaa kusimaha agaasimaha guud ee ciidamada booliska mudane Cabdiraxmaan Cali Kaahin ayaa saaka booqasho ku soo maray dugsiyada waxbarasho ee ciidamada kala duwan ay ka wadaan hawlgalka nadaafadeed hawlahaasi waxaa ka socda dugsiyada waxbarasho ee magaalada madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa waxana arintaasii hormood ka ah wasiirka waxbarashada qaran iyo tobanka xirfadaha Dr. Jamaa Cilmi Cukiye watan farad warkaas
iyadoo ay la xiriirto isku diyaarinta galitaanka sanad dugsiyeedka ciidamada booliska qaran ayaa door muhiim ah ka qaatay howlaha nadaafadeed ee dugsiyada waxbarasho waxaana howlahani kormeer ka ahaa agaasimaha ku meel gaarka ee ciidamada booliska kolonel cabdiraxmaan cali kaahin oo isagu kormeerayay dhammaan dugsiyada waxbarasho ee howlahaasi ka socdaan ee sida baalmeerada koowaad ka labaad anexotrua oo ku yaala siteen sheekh cusmaan iyo xumbulide howlahan nadaafadeed ayaa u kala baxay nadaafada qoralka iyo nadaafada miisaska waana maalintii saddexaad ee ciidamada booliska howlahani fuliyeen brasibaalka dugsiga baalmaare mudane aamiin oo aanu waraysi la yeelanay waxa uuna mahadnaq u jeediyey ciidamada booliska waxaana uu sheegay in ciidamada booliisku ay waqti hore ay howshani bilaabeen howlahani waxay la xiriiraan booliisku diyaarinta galitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2015 iyo 2016 waxaana arintani hormood ka ah wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha dr jaamac cilmi cukiye waxaan u mahadnaqayaa booli ciidamada booliska iyo wasiirka oo isagu tallaabadani soo hindisay ururka xoolo dhaqatada ee mideexo ayaa gaarsiiyey daaq caano iyo hilib iskugu jira qaxootiga ku sugan xerada markaasi ee gobolka ubax daaqdaasi waxaa ka gudoomay brefiga gobolka ubax oo gacanta kaga riday dadka ku jira xeradaasi markaasi daaqdaasi ayay ugu talagaleen ururkaasi qaxootiga kasoo cararay dagaalada ka socda dalka yemen gudoomiyaha ururka xoolo dhaqatada mudane cabdulqaadir saalax maxamed ayaa ku ammaanay tallaabadan deeqsinimo ee ay ku gaarsiiyeen deeqdani walaalahooga kasoo firxaday dagaalada ka socda dalka yemen presido association agro eleveri nanu cusbaeglay awaa dhisintay bucureyke laxti maydar raadisintee taniglay toke ninila xataa daban anuk dagnahlalinkinimi xatuhu yemetehtan nitoobukuhu xanke xadu bahnwaynaneh womalahayneh asaa kunadenanimbohuy away berefektir nekikuceh berefektir arraxmah maraad gobolka carta waxaa laga wadaa howlaha isku diyaarinta sanad dugsiyeedka 2015 iyo 2016 iyadoo oo laga hirgeliyey dayactir lagu sameeyo dugsiyada waxbarasho ee gobolkaasi iyo howlo nadaafadeed waxaana howlahaasi nadaafadeed ka qayb qaatay ciidamada iyo haweenka gobolkaasi berefiga gobolka carta mudane cabdilaahi dhareer cukiye iyo gudoomiyaha maamul goboleedka mudane cumar jaamac cudowa ayaa si wada jir ah usoo kormeeray dugsiyooga waxbarasho iyaga oo hubinaya nidaamka loo diyaariyey sanad dugsiyeedkan galitaanka mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha ayaa dugsiyogaasi waxbarasho soo indhaindheeyey howlaha ka socda waxaana ay tibaaxeen in howlahaasi nadaafadeed looga gol leeyahay in ardayda ay ku sallaabtaan dugsiyogii waxbarasho oo nadiif ah arrintaasina ayaa qayb ka ah bay idhaaheen daryeelka caafimaadka ubadka waayo nadaafadu waa diinta markeeda mid ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi sida tan inta sanad dugsiyeedka la gelin horteed waxay samaysaa ololo nadaafadeed oo ballaaran bay ku samaysaa iskuullada maxaa yeelay xagaagiiba saddex bilood iskuullada lama dhigin siigadiiba isdul fadhiisatay lama geli kara iyadoo ololaha nadaafadeed aanan la samayn taasina waxay ahayd maantay kow ay bilaabantay ololaha nadaafadana iyadoo un horkacay wafdi horkacayo prefega regionka mudane cabdilaahi dharaar cukiye yaa u guntaday isagoo maxay ahayd mobiliseeyey ciidamo wixii jiray gobolka iyo asociationyada maxay ahayd gobolka jiro oo dhan wada mobiliseeyey iskuullada waaweyn rashionka oo dhan nadaafada ballaaran baa ka dhacday alxamdulilah si fiican way u dhacday wixii tala uuna siinayay prefegu maxay ahayd macalimiinta isagoo la kulmay shaqaalaha kale wasaaradda isagoo la kulmay wixii talo iyo gubaabo uuna siinayna waan ka qaadanay arrintan waxaan ugu mahadnaqaynaa aad wasaaradda tacliinta qaranka oo warkacayo wasiirka tacliinta dr jaamac cilmi cukiye oo isagoo directifyadu ahay hortaba ay kasoo baxeen fulinaya hadday prefe tahay hadday anaku tahayba
xulka qaran ee Djibouti iyo xulka Togo ayaa isku diyaarinaya ciyaarta maalinta bari ka dhici doonta garoonka Guled waxana labadaasi xul loo fidiyay tababaro kala gidisan labada xul waxa ay maalinta bari ay isku diyaarinayaan in ay soo bandhigaan ciyaar aad u qurux badan waxana ciyaartani ay tahay isreebreebka koobka qaarada Afrika ee dhici doona sanadka 2017ka waatan faalintaas ka badan xulka qaran ee Djibouti iyo xulka qaran ee Togo ayaa shalay galinkii dambe toobar ku qaatay labada garoon ee kala ah garoonka ciyaaraha ee Guled iyo garoonkii hore ee xafadani had labadani kooxood waxa ay wada dheeli doonaan bari jimcaha saacadda marka ay tahay 4:00 galabnimo waxana ay ku ciyaari doonaan garoonka Guled ciyaartani ayaa ah isreebreebka koobka qaarada Afrika ee ka dhici doona dalka Gabon sanadka 2017ka sida aan wada ognahay labada xul ayaa iyagu si aad ah toobar u qaadanayay xulka qaran waxa ka dhex muuqda ee Djibouti ciyaartoyaasha caanka ah ee Liban Maxamed Ciise iyo Khadir oo isagu ah qurba joogta reer Djibouti ee degan dalka Faransiiska dhinaca xulka Togo waxa iyaguna u dheela ciyaartooyaal ku wanaagsan kubadda cagta inkastoo laba ciyaartooy Togo uu dhaawac soo gaaray waxaana aan waraysi la yeelnay Diwaan Maxamed Ciise oo isagu nagu waramay tababarka iyo ciyaarta bari dhici doonta waxaana u yeelistay tan waxaan ka mid ahay xaggan kabtanada ekibka marka waxa weyn maanta dee waxaan isku imaanay wax kala maynay maashka maanta Togo inuu maash adeeg yahay inuu magaalada u egtahay waxaan rajaynaynaa dee insha allahu tacaala maash wanaagsan inuu dhaco taana waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan siborterinta amba taageerayaasha waxaan uga baahanahay inay soo bixiyaan taranka khaas ahaan waxa weeyaan magiyaaguna wax weyn waxaan maanta ka codsanaynaa inta maashka hadhay waxa weyn dadka badda waxa jecelsiin kara waa midiyaagu weyn midiyaagu maanta inta wax ka doonaynaa inuu sportka maanta Djibouti inuu marka saba hadal hayo kobcinta sportkanada waxaa qura ee xamaanta sare u qaadi karay waa midiyaagu weyn mahadnaq muujinayna maanta soo booqateen waxaan leeyahay dee insha allahu tacaala maash baan isugu geeyay balde dee guusha mid buu weyn waan eega dunaadi wafdi ka kooban 3 iyo 30 qof ayaa saaka ka ambabaxay garoonka diyaaradaha iyagoo u sii jeeda dalka Brazzaville waxaana ay ka qayb qaadanayaan ciyaaraha Afrika ee dalkaasi ka qabsoomi doona wafdigaasi ayaa isku jiray urdiyaano tababarayaal iyo mas-uuliyiin ka socota xogaynta dhalinta iyo ciyaaraha oo ka qayb qaadanaya ciyaaraha degmada oo iyagu 5 qabadu kala baxaya orodada kubadda gacanta buulka iyo jiidooga ciyaarahan ayaa la ciyaari doonaa 5-ta bisha ilaa iyo 21-ka bisha September Afrika ay ka dhacay Brazzaville dhalinyaradaasi waxay ka qaybgali doonaan 5 ciyaaro xagga natationga betonga tennis de tableka atletismiga iyo jiidooga dhalinyaradaas waa dhalinyaro aad fiican weeyaan oo ay federaasiyonka soo xuleen waxaan insha Allah u rajaynaynaa inay guul ka soo hooyaan ciyaaraha ka dhacay Brazzaville Afrika insha Allah waxay ciyaaruhuna bilaabi doonaan 2 cisho gudaha bilaabi doonaan dhalinyarada waxaan ku gobaadinaynaa inay guul wanaagsan ka soo hooyaan halka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo shicibka reer Djibouti oo dhan way daba joogaan waxay leeyihiin guuleysta guul la soo hooyaa baafin waxa si naxariis leh loo baafinayaa cilmi rayaale cige oo ku magac dheer Tima Madobe cilmi waxa uu dhashay sanadkii 1973 waxaana uu ahaa amba uu yahay madaxa xaafadda hoos maada arodusmaankaad ama sheef kartiyeed arodusmaankaad fadlan hadaba cidii la kulanta hala soo xiriira lambarka 7783 7784 amba lambarka kale ah 7786 06 76 7784 wararka caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal laga arkay caalamiga ee magaalada Budapest ee dalka Hungary ayaa dib loo furay kadib kolkii ridaha loo xiray maalmo ka hor go'aankan ayaa sababay kadib markii ay boqolaal qof oo muhaajiriin isku dayeen